halkan waa galka wararka ku biiro kamid noqon daawadaasha ku xiran si aad u hesho warar warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn faa'iidad ku sameyno waayaba daawadonta aan barnaamijkan aan idin kugu soo gudbin doona daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta halkan wararka warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata waxa kamid noqon doona oo aanu falanqeyn iyo faa'iidad ugu sameynayna haddii la weynaal uu ka noqdo dhaqdhaqaaqyo iyo dagaal ayaa markaasi ka soo cusboonaaday gobolkaasi Tigrayga hardan xoogan ayaa dhex yaala xubnaha ciidamada ah ee Tigrayga iyo Eritrea madhabba in dhaqdhaqaaqaasi daabulis xoogan lagu sameeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee tababarku jooga dalkaasi waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa wararkii ugu dambeeyay ku gadaaman dhaqdhaqaaqan socda oo aanu halkan idin kugu soo gudbin doono daawade saaxiib adduwa la weyne raali uu ka noqdo soo dhawaada ku biira kamid noqda daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiran markala kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal galka wararka ayaa si toos u daawanaysaan ciidanka Eritrea ku sugan Soomaaliya ayaa markala waxaa taagan dooddu ku kataaman ciidankan iyada oo siyaabo kala duwan xogo dheeri ah ay u soo baxayaan oo ku gadaaman ciidankan iyo halka markaasi jihada saxda ah ay qabteen ciidanka xogga dalka ilaa 5,000 oo ciidan ayaa la wariyaa inay markaasi yihiin kuwa jooga ama ku sugan dalkaasi Eritrea 5,000 waxay markaasi yihiin kuwa iminka wajahaya xaalad kale oo dagaal oo ay wajahayaan Tigrayga iyo Eritrea dagdagaga garabisasiinta Ethiopia Eritrea iyo Somalia ayaa ahaa heshiisyo qarsoodi ahaa oo uu farmaajo gaaray heshiisadaasi waxaa kamid ahaa taakulanta xagga militariga 5,000 ciidan waxay qayb ka yihiin ayaa la leeyahay iminka dagdagaga Tigrayga uu wado dagdagagaasi ayaa ah mid markaas si weyn u riixaya arinta ku gadaaman dagdagagada xoogan ee socda iyada ay ciidanka xoogga dalku la sheegayo in iminka ay yihiin kuwa iyagu ku biiray hardankaasi cusub hardankan waxa uu dhaxayaa dhaqdhac dhinacyada isdiidan gaar ahaan TPLF oo ah cadowtooyada weyn ee Eritrea si weyn Eritrea u diidan tahay inay dib u soo laba kacleeyaan kadib nidaamkii xabad joojinta waxaa muuqatay in Eritrea ay si weyn u fiday sidoo kalena dhaqdhaqaaq xoogan ay sameysay ciidan ilaa 5,000 gaaraya ayaa haddaba kaga sugan Soomaaliya ciidankan waxay markaasi yihiin kuwo ay geysay hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya dalkaasi Eritrea ciidankan hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya ayaa door firfircoon ka ciyaartay askartaasi tababarka sida garsoodiga loogu qaaday Eritrea madaxweyne farmaajo wuxuu lahaa fikirka oo dhigiisa Isaias Afwerki uu la wadaagay intii uu booqashada ku joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho sida uu shaaca ka dhigay barnaamij kal hore baxay oo baaris ahaa oo uu sameeyay raadiyaha afka dowladda Mareykanka ku hadla qaybtiisa af Soomaaliga waa VOA marka laga yimaado doorka saraakiisha Niza 35 oday oo oday dhaqameedya ah oo ay weheliyaan xildhibaano ayaa sida ku xusan warbixinta barnaamijkaasi sarax badan ku fashiliyay waxa uu markaasi ahaayeen kuwo door ay ku lahaayeen shaqada qoridda dhalinyaradaasi tababarka lagu qaaday dalka Eritrea sida laga soo xigtay barnaamijkaasi oo macluumaad baahiyay sira ahaa xerada General Shirbo oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta Niza ee Muqdisho waa halka lagu diiwaangeliyay dhalinyaradan ama lagu qoray xogaha cusub ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay Niza uga wakiilatay fulinta hawshan maadaama awood u leedahay iyada oo mid ka mid ah saraakiisha loo xil saaray uu gacansaar dhow la leeyahay asmara oo xuduun u ahayd diiwaangelinta askarta sargaalkaasi ayaa ah Cabdirsaaq Eritrea oo isagu iminka baxaasa Sheekh Maxamuud waday geeyay goobta iyo sidoo kale furimaha ciidankaasi lagu tababarayo difaaca koowaad ee askartaasi haddii aan dib u idin xasuusino waxaa loo qaaday Eritrea 19kii bishii Agoosto
labada kun sagaal iyo toban halka qaybtii labaadna la duuliyey labaatankii bishii Oktoobar iyadoo dhammaan laga duuliyey madaarka Aden Cadde sida ku cad warbixin markaasi la helay ama aanu helayno. Waxaa qaaday sida la sheegay diyaarad laga leeyahay waddanka Ukraine balse ku duuleysay magaca Eritrea magacda haddii la qaaday habeen ama maalin intaba. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqadan ayaa ahaa kuwo inta badan aan laga warheli karin arrimo la xiriira in ay markaasi taagnayd xilligaasi coronavirus oo ah cudur si weyn u aafeeyay dunida. Si kasta oo xaaladda noqoto, ciidankan cadadooda 5,000 ilaa 7,000 ayaa la wariyaa inay markaasi cadadoodu ay gaarayso. Inkastoo madaxweyne farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey gal feel 5,000 oo ciidan isagoo ka shaaciyey tiradaasi warbaahinta maalintii xil wareejinta. Waxaa si weyn u baahay kulsi horeysay ciidanka Itoobiya ee difaaca ah inay ku weerinayeen dagaalkii ay la gashay jabhadda xorenta dadweynaha Tigreega TPLF, iyadoo kolkaasi ay soo baxday war weyn oo gilgilay kulubta dadku dibadbaxyana sababay oo ahaa in 300 oo askari oo ciidankaasi tababarka loo qaaday ka mid ah lagu dilay dagaalkaasi. Inkastoo weli si sax ah aan loo xaqiijin dhimashadaasi, haddana ma muuqato eedeemo lagu beelin karo marka loo qiimeeyo cadadda saxda ah ee kol hore uu iska fogeeyey Fahad Yasiin Xaaji Daahir agaasinkii hore Niza inuu sheego. Si kastaba xaaladda noqoto, askartan ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwo iyagu si weyn loo dadayay xalkooda. Waxaana qorshaha kuwaad u ahaa in askarta lagu tababaro dalka Eritrea. Waxay u dirtay khubaro military si ay u soo qiimeeyaan xaaladda, waxayna booqdeen sida la wariyay deegaanada Deganley, Ilays waa Islay iyo Jazeera oo Muqdisho ka wada tirsan. Waxayna markaasi la kulmeen saraakiil kala duwan, iyadoo ugu dambeyn farmaajiye tiimkiisi ku qanciyay in ciidanka loo qaado dalkaasi Eritrea oo ay xagga ku soo toobaan. Hardanka ka soo cusboonaaday TPLF iyo Eritrea oo si weyn isugu dhacsan muddo dhowr sano ah dagaal uu ka dhixiyay Ethiopia, Eritreana ay kicisay sidoo kalena ay abaabushay una yirtay ciidankeedii markaasi howlgabka ahaa ama kuwa markaasi shaqada aan ku jirin heegana la geliyay, waxay ka dhigan tahay ama la leeyahay in sidoo kale la isticmaali karo ciidankan. Warar soo baxaya oo kala duwan ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan ISIS afweerku wado maadaama uu dhawaanahan si weyn kaga fikirayay ciidankan 3 sano jooga dalkaasi, juhdiga xoogan la geliyay sidoo kalena la qabsaday cimilada iyo sidoo kale dhulkaasi buuraha ah. Si kastaba xaaladda noqoto, dagaalkan ayaa garxay bishii November sanadkii 2020, kaasi oo daba socday kala soo kala dhexgalay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo dhaqdhaqaaqa xoreynta dalka dadka Tigreega ah ee TPLF. TPLF xabad joojintii kadib waxay ku siqday dhul badan oo Itoobiya ah, waxaana taasi u dareemay ISIS afweerki inay halis ku tahay deegaankiisa. Waxa uu xuduudiisa ugu geeyay ciidanbo, waxa uu dagaal iyo duulaan aan loo kala abayelin uu ku qaaday dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay dhanka TPLF iyo Makale xilli ka Techoreda uu markaasi salaasadii sheegay in dagaal xoog leh uu ka socdo dhowr deegaan uu ku yaala xadka uu gobolkaasi Tigreega ula wadaago dalka Eritrea. Si kastaba xaaladda noqoto, Mareykanku ergeygiisa gobolka Mekame ayaa sheegay in Mareykanku uu la socdo dhaqdhaqaaqada ciidanka Eritrea ee xuduudda. Waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yihiin cambaareynayaana joogista ciidanka Eritrea Itoobiya. Arrintan unbay sii qusaysaa, waxayna markaas ugu sii daraysaa xaalad hore u murugsaneyd, ayuu yiri. Mareykanka iyo qaramada midoobe hore ayay ugu dhaliileen Eritrea oo kaashanaysa ciidanka Soomaaliya inay tacdiyo ka geysteen dhanka Itoobiya, gaar ahaan gobolkaasi ay degto bulshada gobolka waa bulshada Tigreega. Dhaqdhaqaaqan ayaa si weyn loo dhowrayaa ama loo eegayaa xilli warar soo baxay ay sheegayaan in dhowrkii saacadood ugu dambeeyay ciidamo lagu daabulay dayuurada la geeyay furimaha hore, ma cadda inay ku jiraan ciidanka Soomaalida ah ciidankaasi la daabulay. Balse Xaasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan bishii Luuliyo booqday dalkaasi isagoo la kulmay ciidankaasi, si weyn u qanciyay waalidiin badan oo daydayay
askartooda ama caruurtooda halkan waa galka wararka waxaan idin dhaafnaa sida ayaa maana la